السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يال ميل والبوات ميدك جوكتان كنا سو دواذا برنامج كحكمة إي حرابو برنامج كحكمة إي حرابو تدبات كيبا وحاد هال مالكة لغيستان كان داوتان راضي ها إيه تلفشن كسيتي تدبات والبانا وحا او إذن كاقا إيمادا حرون تلبات او إورباهين تكل إذا هاي مقالة دا مقدشو أنيغو شمس عبدي جيدي أح أيا إذن لتسعدسين دونتا إنتا إن برنامج كوكو دي جرنو لنعا كامر ردا وحاكا قابين عمر يوسف عمر قوح مروة فرتيلتي سانتا حرونتا داوينتا عدو رادا ترانكا سيدا دالملاعان ترقا إيا دومركا ألا أيا أولاد بحيئة هميريدا قوغشا لعيسكا ديلنكا بروبيوتكا إيا حانونا دا كلا إيا ترانكا فضلا نغو صوبوغا حرونتا إنا مقدشة تليح أما نغلا سحرير تليفانا دا شاشة دا كاغا موغدا مهد سانيت alaaba barnaamijka waxa aynu ku soo qaadanay qisooyin dhinac walba aynu ka eegno inagu had ii jeer qisooyinka aynu idin soo tabino aan ka eegno dhacdooyin xaqiiqo ah oo run ahaantii noo noqda tusaalooyin iyo cibr qaadasho iyadoo qisooyinkaasina aynu wax badan ka faa'iidno hadaba daawadayaal dhigaystayaal qisada maanta aan idin hayo waxa ay ku saabsan tahay لنا عدينتا قصة داسينا وقصة دي أصحاب الأقدود قصة دي سورة لن أيا كشيكيني سوى سورة البروج بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأقدود النار ذات الوقود إلا يؤلماتك وحاي كشيكيني سا قصة أما سورة داسي أصحاب الأقدود هدبا داوديال لغيستيال ماانتو حان فيليا وحبادن إن آد كفا إيدي دونتان شيكادا أصحاب تاسي إي وحيابيهي كود عاي أو أي كالاكول مين بقر مركاسي كتالين جري مغالة داسي هدبا داوديال لغيستيال قصادا وحا أي أبلابانيسا سيدتان نبينا صلى الله عليه وسلم أيا وحا لغوريي روايدا وحا سوورنايو أبو مسلم أورن أهانتي كشيكينايو قصادة بلو إلا إيه لماات روايدا مسلم أيا سوورينايو وحا إينا كوبلا ونسا سيدتان نبيغا صلى الله عليه وسلم وحا أويري وحا جيري بقر إذن كا إذن كهوريي أو مغالدن معمولي جيري بقر كاسي وحا أولها من ساحر سيدا أين أغنهاي داوديال لغيستيال دادكا بقرادا أح أما مدحدا أح وحا إليهين لطاليال ومركاسي أي أياغا كو تيرسينيهين هادي أي أحال لهيد دادكا أغدو دو إميشاسي كشاقيا هادي أحال لهيد عيدن كيسا بلسي وحا جيرا بقرادا أما مدحدا وحا إليهين نين أغوراما سببتو أح عبسي أيي قبان madam ay madax yihiin wax walba oo cabsi ah ayaa ayaga ku jirto goorme waxaan idin ku dhici doonaa madax ee dawladdiina sidee noqon doonta maxaa ku dambeyn doontaan waxyaabahaasi ayay ka baqaan marka wax ay sameystaan qof saaxir ah ama faalulo ah si markaasi waxyaabaha soo socdo oo faal ugu bixiyo balse ninkan boqorka ahaa waagas uu magaalada ka talin jiray waxa uu lahaa nin saaxir ah oo markaasi uga warama waxyaabaha qaybka ah daawadayaal dhageystayaal ilaa iyo waqti haadirkan aynu joogno adduunka waa ay socotaa arinta ah in dadka madaxda ah ay sameystaan nin faalalow ah oo waxyaabaha maxaa igu dhici doono maxaa sameyn doonaa oo runtii waxaasi ku dhaqma laakiin qofka iimaanka leh oo boqorka ah ama madaxda ah waxyaabaha soo kale kuma dhaqmo sababtoo ah iimaankiisa ayaa waxa ah yaani Allah subhanahu wa ta'ala uu ku xiran yahay sida darteed wax walba oo qaybka ah Allah ayaa ku shaqo leh marka qofka iimaanka leh waxyaabahaasi kuma dhaqmo laakiin waxaan idin sheegayaa in waqti haadirkan ay jiraan dad madax ah ama boqor ah oo wali saaxirinta ay u adeegaan waliba aan filayo in qaar idin ka mid ah idinka aad la socotaan hadaba boqorkani waxa uu lahaa nin saaxir ah oo wax walba uga warama
مدة مركي او نكاسي لشقينا بقركا ساحركي وا اويناذي وا او دقوبي وحا او نسوجي ذي تلا احمد دام اني هاد آن سي دقوبايو او يعني آن هاد كدب آن وحسيس سمين كرين وحاربا ان اكين تيد ويلير او آن بارو سيحركا اي سيدي اذيق او كولا شقين لها وحا دعذي ويلير او مقالة ذي جوغي ايا لو كيني سي لو بارو سحرك وحيابها اللو أذيكسادو إلاها كما ينقلينا وحفي عن ما أهارون أهانتي ويل مغالا ذي جوغي أو يرا لو كيني سحركي وبرا ويل كمر كمركي أو صوبحو ودادا أو أمرايو نينكا ساحركا أه برايو سيدا وحا لو فاليو وحيابها سو سعدو دادك سحركا سمي أيا وحيابها زيقانو إلاها سي كما ينقلينا عنكا وددا مركي او مرايو ماشي انت او سن غارين نينكا او كبرناي علمي السحركا وحا دخدودا دكن نين راهب اه او وداد اه او هيستا دينتا نبي عيسى عليه السلام وسي مرا نينكي اسبرتين ديتو او شيكيا معاني ديدا قروح ديدا وح والبو نينكي وعشر كقاتا او راهب كا هدان وسي بحا ساحركي او تيايا وحو كسو برنايا مركو soo noqonaadana raahibkii wadaadka ayuu soo maray oo diinta si fiican u fahamsiinayo laba madaraso ayuu saas ku dhiganayay midka raahibka ah oo wadaadka diinta ah iyo ninka sixirka baray oo boqorka uu ku bedeli doono wiilka yar ee uu baray muddo waxa sidaas ahaato maalintii dambe waxa uu cabasho u sheegtay ninkii raahibka ahaa oo uu ku dhahay markaan adi ninka u tago boqorka oo sixiroolaha ninka sixiroolaha marka u tago wuxuu leeyahay waa soo daahda maalmahan waa soo habsaamta maxaa kugu dhacay gurigeena markaan tagen waxa la dhahay waa soo daahda maxaa dib ugu dhacda ilaan weyn ognahay markuu sii socdana uu sii maraa ninka wadaadka raahibka ah markuu soo laabanayo uu soo maraa marka sidaas uu dib ugu dhaca marka wuxuu u soo jeediyay tala ah waxa dhahday uu dhahay marka guriga u socotid oo ay ku dhahaan qoyskaada waa soo daahday waxa ku dhahdaa ninkii sixiroolaha ayaa isoo daahiyay asaga soo wax iigu aqrinayay kan sixiroolaha marka u tagtidna waxaa dhahdaa gurigan ku soo habsaamay xoogaa faamilka qoyska waxyaabo kala ku mashquule yaa lagu fahmin waxay sidaa ahaatabo uun wiilkii yaraa laba madaraso u dhiganayay maalin maalmaha ka mid ah wiilkii marba mar ka dambeysa iimaana u sii siyaadayo laakiin weli labada dhinac wuu ku wareersan yahay casharadoodana waa uu qaataa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday magaaladii ayaa waxaa ku soo baxay bahal weyn oo dadkii xataa ay soo bixi waayaan cabsi ay ka qabaan darteeda inkastoo riwaayaadka qaar ay sheegaan in bahalkaasi uu libaax ahaa laakiin wuxuu ahaadaba kulley bahal aad looga baqay oo wadadii uu joogay la mari waayay noqotay wiilkii yaraa marka wuu fakaray wuxuu dhahay maanta waxaan kala ogaanayaa sixiroolaha iyo raahibka ninkii xaqa ku socdo ayaa maanta kala ogaanayaa dhagax yaruu soo qaatay dhagax uu soo qaatay wuxuu dhahay ilaahayow haddii ninkaas raahibka agtaada lagaga jeceyl badan yahay ninka saaxirka ah dhagaxaan ku dilba halkan oo dadka dhan ay ka baqeen oo ila soo bixi la'yihiin wuu qabtay dhagaxii bahalkii ku tuuray bahalkii meeshii ku dhintay sababtoo allah subxaanahu watacaala wax walbo wuu la socdaa markhaatii uu ka yahay wax ka qarsoon ma laha meesha marka wiilkii waxaa uga caddaatay in ninka raahibka ah uu wadada xaqa ah ku socdo oo saaxirkan uu yahay wadan uusa laakiin ogaada daawadayaal dhegeystayaal waxaasoo dhan ma sheegaayo ninkii saaxirka ahaa waxba uma sheegaayo diintiisuu qaataa raahibkii wadaadkiiuu diinta ka qaataa oo nabi ciise heystay si fiican uu u baraa kaasna casharadii kasoo qaataa markii bahalkii uu dilay ayaa wuxuu u imaaday raahibkii ama ninkii wadaadka ahaa waxa uu ku dhahay maanta saasaa dhacday bahalkaasaa laga baqay anigana saasaa dhahay dhagaxii waa uu ku dhintay bahalkii dadkiina magaalada sidii u mareen
aadu ula tacajabay ninkii uu ka helay markaas uu dhahay adigaaba iga aqoon badan maanta yacni ardaygiisu ahaa laakiin fikradtiisa ama aqoon asagatiisa kasii fiican ayuu keenay marka aadu ugu hambalyeeyey wuxuuna dhahay maanta waxyaabo badan oo aniga aan ka seenin ayaa adi macnaha sii baranoysa horey u soco sidii uu labadii dhinac madarasadii inta sii xagga wax uga baranayay maalin waxaa dhacday wiilkii iimaankii u ziyaaday uu u ziyaaday ilaah subxaanahu watacaalaa wax walba waa uu la socdaa wiilkan waxaa la siiyey yacni karaamo gooni ah dadkii indhaha la'aa oo dhan oo magaaladaasii joogay qof walba wuu ku tufaayaa fay indhihii waa u furmaayeen waa socdaan dadka baraska qabi wuu ku tufaa maqaarkii usoo noqonaaya aadaa loogu caafimaaday waa loo bogi waa la isu sheeg sheegay magaaladii oo dhan waa la isu sheeg sheegay wixii xanuunsanaa oo dhan wuu ku tufaa way caafimaadayaan warelay ka kacayaan waxaa dhacday markaa nin indhoolo ahaa oo boqorka la fariisan jiray ayaa sheekadii maqlay in wiil yar oo dadkii dhan daaweeyey uu magaalada joogo markaasuu dhahay iigu yeer wiilkiiyaa loo keenay hadiyad lacag maal xoolo wax walba usoo qaaday wuxuu dhahay maanta intaan oo dhan adigaa ku siinaa hadiyad kaaga dhigaya caafimaad la isii caafimaadka la iisoo celo indheega la iisoo celo markaasaa wuxuu dhahay ilaahay rumey markaa ilaah subxaanahu watacaala aa rumaysid anigana waa kugu tufaayaa waana caafimaadee laa shaka waay ninkii gaal ahaa sidii uu allah subxaanahu watacaala uu ku rumeeyey wuu ku tufay indhihii aragtidii way usoo noqdeen maasha allah tabaarakallah maalin maalmaha ka mid ah ninkiioo wax arkaayo boqorkii u tegay wuu weydiiyey markaasuu dhahay aragtidaadii kuu soo celiyey wuxuu dhahay allah ilaaha yaa rabbiyaa ii soo celiyey u dhahay wuu xanaaqay boqorkii wuxuu dhahay wuxuu sheegan jiray boqorkaasi ilaahnimuu sheegan jiray in asaga le laga dambeeyey uu dadka dhan asaga xukumo ilaah uu u yahay waxaasuu sheegan jiray rabbi aniga aan ahayn maa jiro uu dhahay oo aragtidan kuu soo celiyey haayuu dhahay rabbi wa rabbuka allah anigii adigaba hal rabbiyaan leenaha waan ilaahe aada uu carooday ilaaladiisii uu u yeeray wuxuu dhahay ninkan ha la wado waa la cadaadiyey waa la cadaadiyey aadaa loo dhibaateeyey waa la dhibaateeyey markuu aada u xanuunsaday ayaa wuxuu sheegay in waxaani ay uu daaweeyey wiilkii yaraa ayuu sheegay wiilkii yaraa markuu sheegay asagana waa la soo qabtay wiilkii yaraa sidii oo kale a asagana aada loo dhibaateeyey markuu aada u xanuunsaday asagana raahibkii uu sheegay qisadii aan idinka dhexgelin raahibka horey uu kula dardaarmay wuxuu arkay wiilkii oo kaali arkay oo marmarka dambeeso iimaanka usii kordhaayo oo intaasoo dad ay ku caafimaadaan markaas wuxuu dhahay wiilkaygiyo adduunyada qofka markii uu wax fiican sameeyo imtixaanuu la kulmaayaa haddii ay dhacdo in imtixaan lagu marsiiyo aniga marnaha isheegin uu dhahay sidii u kala tegeen laakiin hadda markii ninkii la cadaadiyey oo uu wiilkii yaraa uu sheegay wiilkii yaraana si fiicana loo cadaadiyey asagana waa la dhibaateeyey wuu xanuunsaday markaas kadib raahibkii uu sheegay waxaa la ogaaday in wax dhanba ay uu ka dambeeyey ninka raahibka ah arrinta meesha ay ka qurunsan tahayba iyo dhibka waxa keenayba inuu meeshaas ay tahay ayaa la ogaaday waa la soo baxay ninkiiyaa la soo qabtay waa la keenay waxaa la dhahay diinta ka laabo ma ka laabanayuu dhahay mishaaraa la soo qaaday laba gabalaa laga dhigay asoo laba gabal laga dhigay haddana waxaa la dhahay ma ka laabanaysaa diinta ma ka laabanayo sidii uu ku dhintay raahibkii yaa kuu soo haray wiilkii yaraa iyo ninkii boqorka la sheekaysan jiray oo la fariisan jiray oo aragtida ilaahay uu usoo celiyey balse wiilkan u sabab noqday oo ku tufay isagana waa la soo qabtay diinta ka laabaa la dhahay ma ka laabanayuu dhahay sidii oo kale isagana mishaartiyaa lagu kala gooyay wiilkii yaraa waxaas dhacaayo dhan wuu arkaa isagana markiisaa la soo gaaray laakiin isaga ma la rabo in la dilo sababtoo ah cilmigii sixirka oo dhan uu yaqaanaa boqorkuu la shaqaynayaa marka in la dilo lama rabo
balse imtixaan la marsiinaya askartii oo dhan loo yeeray diinta ka laabal dha horta uu diiday ma kalaabanayo dha wax walba oo dhac diinta ma kalaabanayo bas markii xaalad ay inta samareeso ayaa waxa dhacday daawadayaal dhageystayaal برنامجكو وبرنامجكي حكمت إحرابه أو إذا كجا إيمانا يحرم طلبات أو يرباهين تو كل هذا هاي مجال هذا مقدسه برنامجكا وقصة ما أنت عن إذا كجا شاكينا إيه قصة دي أصحاب الأقدود أو أنفلا يوح بدن إن أتك فائي بدون تان ولو حين برسمها أو جرنا برنامجكي يعني حكمت إحرابه قصة وح أي نوم رئيسي ويلكي أو إسكت دايو إن السجناء العداديو بس عن الربين إن نفط لقى قادو سببته أسيد عن هري إذا كوس وشيء وحقو برتاي علم بسحر كبقر كحور بعين والله شقيه وحيابه ساحر كي هري دقوبي وأسج يعني وأبدلي ما دام وأسج أبدلي إن وعداديو لكن أسكتي وقدري وحده وضع وحاجين إنسان بورها بورها مركا جيسان ماشي ugu koreysa buurta saara markuu arko boholada iyo haadaanta wax dhan markuu arko isaga baqi doono markaas uu diinta ka laaban doona okay way amarkiisa la qaatay waa ay wadeen wiilkii yara meeshii lagu amray in ay geeyaan ayay geeyeen buurta dhakada ka saareen meeshii ugu sareeyso aan la saaray uu arkay wiilkii وعلى سعتان بور كركي ذاتيل وصار لولك حالة ديس إلها أك مركاسا إلهي ودعوه إلهي وبريو وحودها يا ربي كوها شرطو ذا إيقا كافي أذيقا كامل قلا يا وحا دونت إيقا كافي ولا اللهم أكفني بما شئت مركا مر الله مركو الساس رحي الله سبحانه وتعالى وديس أسكرت بورتي أقل قلتي بورتي مركا أقل قلتي أسكرت وقدر ويداتين isaga kaligiis ayaa meesha ku soo haray Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Ilaahay awoodiisa aad u weyn tahay markii ay saas dhacday wiilki kaligiis uu ku soo haray tartiib uu ku soo degay soo soo socday meeshii uu imaaday magaaladii uu imaaday boqorka gurigiisa waalaya war aab askartii askartii waa dhidhinteen haye adigana aniga Ilaahay kama gangalo dha sharto boqorkii wuu yaabay markaas wuxuu dhahay war ha la wado badana askarka lagu daray buurta halaga daayay tookadan ha la wado badda halageeyo ha lagu soo tuuro laga cabsi markii bartamaha la maraayo ha lagu rido doon raaceen doontii saareen markii ay abaar socdeen oo bartamaha la maraayo badweynta haddana sidii oo kale ilaahay u bari ilaahu kuwan shartooda iga kaafi allahumma akfi bima shi'ta doontii leecleecatay leecleecatay way daateen askartii tartiib asaa ku soo haray tartiib u soo watay dhag xeebtu imaaduu ku soo tagtay dig waa kana hadana waa soo laabtay sababtoo ah daawadayaal dhigisteel allah subxaanahu wa tacaala qofkii uu la jiro ma hoojiyo mana halaagsamo wiilkan yarka ah wiil iimaan leh waaye oo diintiisa ku dhegan oo ilaahay rumeeyay laakiin boqor faasiq ah oo ilaahay ka furtay wax uu ka qaaday malaha haddana uu soo laabtay sidii meeshii uu imaaday boqorkii wuu yaabay aad u yaabay wuxuu dhahay bal seel uu yaala labadii mar ee lagu waday bisaan ahayd markii dambe wiilka wuxuu dhahay inaa idishid marabtaa inaa dhinta marabtaa ha qandigaan aa wato oo waxaa ugu jira leebabka yacni falaarta halka soo bixi falaarta ani igu soo tuur markaa igu soo gemaysidna waxaa sameynaysaa waxaa dhaheysaa bismillaah rabbil ghulaam dheh xaqiiq waa markaas waa dhimanayo dheh ujeedada uu markaas leeyahaa waxay tahay haddii mar uu dhaho bas waa ilaah wuu rumeeyey markaa boqorka rabbinimadii tookadan wuxuuba joogaabo aad u soo dhacay kibirkii iyo boqortinimadii iyo wixii ay ma jiraan wax ka awood weynaa meesha yaal sababtoo ah ficiladii dhammaa ee uu isku dayeybo wuu ku hungoobay dantaa ku qasabtay waxaa kaloo aa sameynaysaa ayuu dhahay dadka dhan oo magaalada joogo waa meeshaana kusoo kulminaysaa
aniga waa iqabaneysa geeda igu xireysa marka xirtid oo istaagsid falaarta la soo bax toos ii soo toogo bismillaah rabbil ghulaam leh sidiiyaa dhacday geedkiiyaa lagu xiray wiilkii yaraa falaartiiyaa la soo bixiyey waa lagu ganay say u socotay intay kaga dhacday خلاص بسم الله رب الغلام مركو وكتور انت كذا عدي ملكي قول انت مركي اللي قاعدين قول انت ماشي يا لكتور لكن داوة يا الاجتيال وما وجدتي قولها من ملك حب انت لكن قول حسوه هي مجالدي ما دام تذكي لصوب كل مية وماشي الاسبوع كاني وحي آمينين الله سبحانه وتعالى أي رميين إسلا قوبتي كرميين سببتو أه وحا أي لسعدين معجسة ويل كان إي أود إيوه نكي بقر كمركي لدى بسم الله رب الغلام له وحي دعي وحي يؤلن إن لهو ذا أي كو أركايين هورين وحي أولا سعدين إن ويل كان دد بضن وأسجى درسيس معناها سببتيس أي عافمات كهلين وويل في عن أها لما توضى ماشي كو إسلامين والا بحي بقركي وحالة هاي وحي أكب بقيس أولن هدين لعلي سببتو أه مجالة دي أولن دينت إسلامكي قاتين مثل قبن كرا أود كوين أجرت يا لمن الملك اليوم لله الواحد القهار إلهي أيام ملك أه السجع بقر أه السجع وحول بأود إد كأود بدن ملها كي إسقاط كي أود شكت كي واحد ظلمي كل السجع قعنت كل جاي وهذا عدا إن مجال ذي أودنا إسلامين مركي أرين كي لو شيء بس والله وحي أكب قيس أودن هذا رمود وايد عدا ذات كيساس يسميه wuxuu dhaasasmay sameeyaha magaalada dhan godota laga qodo dhahay godhalo asxaab qudud markii dhaasas waye een godadkii magaalada oo dhan laga qodo meel meel dadkii waa isu keenay daba lagu shiday godkii waxa la dhahay dabkaas aad gelisaan ama diinta ka laabaneysaan diin ay ka laabtaan iska daaye waxaaba isku dirire oo isku ciriiri sidii godkas loogu hormar laa qofba qofka kale uu rabaa inuu ka hormaro allahu akbar allahu akbar laa xawla walaa quwata illaa billaah sidii aan isugu ciriiri godkii aa lagu hoobtay wixii dumar ciyaal waayeel dhalinyaro kulli wixii magaalada joogay diinta ka laabamaya waa la galila meeshii aa lagu sahlaage هل ناق أو حاجر في مرك أو عنك هير هي ستي مع ما إيه عنك هي أبقى ذي مرك عنك هي مرك أبقى ذي الله سبحانه وتعالى أود يس ويلك يك هذا الشيء مركاسو لاي يا أمة اصبري فإنك على الحق ولاي هو الصبر حق يا قصو أنت الصبر هلا هاسمك ويلك إذا لا إيه كم إسو ثورتي قلتك خلاص إذا أودن تيسي أيجو إسلام أه أو دين إسلام كهستو ayay sidii ku dhamaadeen qisooyin waxaa jiro oo laga soo wariyay hadda ee qisadii nabi muuse iyo fircoon oo kale fircoon waa la halaagay muslimiinta guulaa la sii laakiin qisadan cagsi waaye muslimiintii ayaa dhibaato loo geystay laakiin ma laga sheekeenin wixii ku dhacay boqorka markii dadka ay halaagay kadib wixii ku dhacay ma soo aroorin lagama sheekeenin مركا لكن وحال ورياء ولا شيء إن مالت قيامة أمد العذاب دون أو أي جرتو داو ديال لقي استيال قصة وحيابة بدن أيان كفا إيدينا قصة دي ماشي يكون أماتي ويل قصة دي يلغون ديلي راهيب كي وحيو دن والد ديلي لكن قول يسو هين مغالة ديو دن أيكو وضع إسلام إيه دينتي النفطو دي ماشي يكون أماتين qisadan meeshaas ay ku dhamaatay laakiin waxaa jirta faa'iidooyin badan oo qaar aan idin sheegayaa faa'iidada ugu horeysa waxay tahay waxaad ogaataan in koonkan ama adduunyadan ilaahay uu maamulo cid aan asaga ahayn uusan awood u lahayn
waxyaabaha ka dhacay oo dhan in uu asaga maamulo oo shaqo ku leeyahay sharci qeyr wixii ahaatabo aan cidna ka awood badneen waa ka sa boqorka awood uu sheegtay anaa rabbi uu dhahay laakiin maxaa u dambeeyay halaaga u dambeeyay marka waxayna tusaysaa qisada in allah subhanahu wa ta'ala uu koonkan isaga leeyahay isagana uu maamulo siduu doonan uu ka dhigay ilaahay facaalu lima yuriid wuxuu doono ayuu sameeyaa waxaynu kaloo ka faa'iideynaa qofka markii uu iimaankiisa uu dhab yahay haddii uu ilaahay baryo ducadiis waa la aqbalayaa sababtoo ah wiilkii yaraa iimaana ka buuxay ilaahayuu baryay isagoo buurta meeshii ogeed ka saaran ayuu dhahay ilaahayow kuwaan shartooda igaga kaafi wixii aad doontid waa tii la halaagay badda sidoo kale marka qofka markii iimaan dhab ah uu leeyahay waxaa ducadiisa lama soo celiyo allah subxaanahu watacaala wuu aqbalaa sidoo kale qisada waxayna baraysaa gaalada markii ay kibraan ee kibirka ka bato bini aadanimaday ka tagaan sababtoo ah qofka bini aadan markuu yaa xoogaa waxaa la rabaa inuu naxariis iyo waxaas ay gasho laakiin markuu kibirka ka bato gaalada aadanimadii oo dhan ay iloobayaan ayagoo u jeedo indhahooda shanta ah magaaladii oo dhan ayaa godkas isku ridaaya godkii holcay mishaar qofkii oo lagu jeexay marka kibirka markuu bato bato bini aadanimada oo dhan way kaa suuleysaa gaalka markuu kibrana xaaladiisa sidaas oo kale waa qisada waxaynu kaloo ka faa'iideynaa daawadayaal dhegaystayaal haddii diintaada lagugu amro in yacni qofka markuu iimaan leeyahay dhimashada isagaa diyaar u ah marnaba ma ogolaanayo yacni wax diintiisa dhibaayo ama waxyaaba diintiisa ka saaraayo inuu uu sameeyo waa kasaa raahibkii iyo ninkii kale oo indhaha allah subxaanah wa tacaala u caafinayay balse sabab u ahaa wiilkii yaraa iyo wiilkii yaraabo iimaan buuxay qabeen diintooda ma ka laabanin marka iimaanka dhabta ah markii uu kugu jiro marna cayaar ma galayso diintaada wax walba oo lagugu sameeyo waxaa ka doorbideysaa in iimaanka iyo diinta aa ku dhimatid qisada wax badanee na tusaysaa laakiin haddii aan sii gudagalo waxaa laga yaabaa in waqtiga uusan ii saamixaynin marka daawadayaal dhegaystayaal waxaan filayaa in aad ka bogateen qisadii asxaabul uqduud oo aan filayo in aad maqasheen oo suurad dhan ay ka sheekeynay suuratul buruuj la dhaho oo ay ka hadleyso suuraddaas oo dhan waxay ka hadleysaa asxaabul uqduud ee ka sheekeynaysaa qofka markii ilaahay uu la imaado qofka bini aadamka ah camal saalax ah oo iimaan uu ku jiro aakhiro waxaa u dambeyso meel fiican oo allah subxaanahu watacaala boos fiican ayuu u sameynayaa insha allahu tacaala allah subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in uu naga dhigo kuwa mar walba iimaankooda ziyaado iimaankan waxaa lagu ziyaadiyaa in howlay rabtaa wax markii la qabanayo iyadoon laga shaqaysiinin wixii ma samaysmayaan hadda tusaale idin soo qaadayaa aniga barnaamijkan haddaanan u diyaar garoobin oo kaamirada aan diyaarsanin warqadii wixii aan soo qaadan oo meeshaan aan soo fariisanin iima suurogelayso in aan barnaamijka idin soo tabiyo wax walbana shaqa u baahin iimaanka wuxuu ku ziyaadaa in allah subxaanahu watacaala awaamiirtiisa aa raacdid oo aa ka baqdid wax walba uu ku amro diintaadan aa ku dheganaatid sababtoo ah diinta islaamka wax ka weyn ma jirto waxaana ogaataan awoodda mar walba inuu ilaahay leeyahay laa xawla walaa quwata xeelad ma jirto awoodna ma jirto ilaa billaahi alcaliyi alcadiim ilaaha weyn ma ogiya qof kale oo yacni wax kaa qaadi kara ma jirto haddii aad diintaada aa u dhimatidna aakhiro waxaad tegaysaa meel fiican oo allah subxaanahu watacaala uu kuu diyaariyey waxaa ilaahay ka baryaynaa inuu mar walbo ilaahay uu naga dhigo kuwa mar walba awaamiirtiisa fuliya oo adduuni aakhiro liibaano barnaamijkii xikmad iyo xaraabo oo idinkaga imanayay warbaahinta city xarunteeda labaad ee magaalada muqdisho toddobaadkan waa naga intaas intaynu dib u kulmi doono haddii eebbe idmo sidaa iyo nabadgelyo waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay
inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.